waalay nin reemuduga oo liiska uu ka buuxsamay ayaa u yimid ninkii wax qoraya markaas wuxuu ku yiri waxaan rabaa liiska inaad ugu dirto nin waxa la liiska waxa ku qorneed 12 qof 12 kiin waa la buuxiyay nin wuxuu yiri 12 iga dhigo koow anaa noqonaay saa ku noqonay waa sida aan ku noqonay adaa uga doonay wuxuu yiri adiga liiska 12 iga dhigo 12 liiskii looga dhigay hadhowdii ninkii Talyaaniga ahaa yimid askarta qoray askarta loo report gareynay liiskii la sameeyay markuu u jeeday gaalka Talyaaniga ah soo socdo inta safkii u soo hormaray oo meesha hortooda istaago wuxuu yiri ale digtoonaad waa digtoonaadeen isku aad adiga xagga u siko qodada markaas waxa loo bilaabay ninka Talyaaniga markuu ninka inay wax bilaaban yihiin uu arkay midka markaa ku anfacaa wuxuu yiri asaga qaado 10kii kale kuwa kale laga xulo marka wuxuu yiri kana koowa 10kii kale askarta laga soo xulo maamulada waxaan u soo qaat xildhibaanada golaha shacabka meeshan fadhiyo meeshaan horta sharciga la idinku xukumi lahaa laga dooda wax badan la soo dhaxgeliyay idinkuna iska sheekeynay marka hadaad diyaar u tihiin in alaab inta la dhaxgasho hadhowdii la idin yiraahdo sharciga idinku qorneed iska sheekaysta haddii sharcigan waa kii idin dhaqi lahaa la rabo in laga xisaabtamaan in la dhageysto u baahan yahay oo waxa ku dhex jira la soo saar intaas kadib mudana gudoomiye أنا أعرف أقول بديدا إن أنكو سلايو دستور كنويا لي حراسات كجلاها شعب مركب كوباد أنا وحيرت والله أنا أعرف قلب لبسه قدبي وقلب كشني تبناد فقردي سلا بعد حراسات كجلاها شعب وحقوق الحل دبانك إن حسانة اللغة هذه كرو قد بقول كي بكون تنقول دريها وحان قضاء ماشي اسمك دستور كوما قرنا قلب كاسديك إن لو ريفيو قرايه ولقد دقوا ثلثان صدح ميلو والله لقد دقوا ولو عليا ماشي اسان قضاء ما دابا دستور كيسان ku qornay qodobka labaad oo rabo inaan mulaaxadahaan u tilmaamana wuxuu yahay arinta ku saabsan guddiga xeeroosaadka baarlamaanku ka mid yahay sharcigan oo soo diyaariyay annaga waxaan naga rabaa inaan inta ka doodno wax ku darno waxna ka dhino in marka sidii wasiir la xisaabtamayo markasta meesha inta la soo jeediyo la soo istaajiyo oo ka jawaabo guddigu waxyaabaha wax laga bedelayo ama wax laga dhimanayo xildhibaanadu soo jeedinayaan aniga saxeena ila taa uma arko marka waxaan qabaa guddiga inay dhageystaan soo jeedimaha xildhibaanada ka imaanaya la geliyo xeeroosaadka kadibna xilliga codeynta loo soo laabo intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudagalo qaybta labaad ee dooda waa meesha aniga maamaayadeyda soo gashanaya meeshaan xoogaa waxaan arkay in la isku xarig booti rabo sida ku qoran qodobka 51 faqradiisa 8 iyo qodob hore loo qodobka ka horeeyo 49aad waxaa moodaa xoogaa inaysan isdabaqaynin marka sida looga hadlayo qodobadaas iyo qodobkan sida looga hadlayo waa kala gedisan yihiin waxaan qabaa in la iswaafajiyo sababtoo waxaa la leeyahay wasaaraddu waxaa waajib celin qoraal ah u gudbinaysaa jawaab celin qoraal u gudbinaysaa guddiga muddo aan ka badnayn 60 maalmood kadib markii warbixinta ay gudoomaan marka qodobkan iyo qodobka 49aad faqradiisa 6aad 7aad iyo 8aad in la iswaafajiyo u baahan yahay sababtoo ah faqradda 4 3 maalin oo maalmo shaqo ay ka hadle tan shanaadna waxay ka hadle in loo gudbiyo guddiga haddii uu soo gudbiyo wasaaradda ay soo gudbi weydo jawaabta laga sugayo digniin in loo gudbinayo qodobka 7aadna wuxuu ka hadla haddii qodobada la soo dhaafay qoraaladii laga sugayo wasaaradda ay jawaab ku soo celin weyso inay golaha horkeelayaan qoraal marka waxaan qabaa labadaas qodob waxaa ku jira faqrooyin aan iskeenayn in dib in loogu laabto inaad muhiim u tahay qodobka 58aad guddiyada golaha shacabka meeshaan waxaa lagu qoray faqradiisa labaad xarafkiisa h sharaxaadda iyo tafsiirka xeeroosaadka golaha shacabka guddiga xeeroosaadka iskale shaqooyinkiisana ka mid tahay meeshaan lagu soo qoray mudana gudoomiye mudanayaal sida ku cad qodobka 109c faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee dastuurka aan haysano ee ka hadlaya awoodaha garsoorka ee maxkamadda dastuurka waxa uu qoran yahay sida soo socota marka uu codsi ka yimaado xubin kamida golaha wasiirada guddi ka tirsan aqalada baarlamaanka midkood ama 10 xubnood oo kamid ah aqalada midkood in maxkamaddu dib eegis ku sameey karto hindisi sharciyeed
ayna go-aan ka gaari karto inuu waafaqsan yahay dastuurkii inuusan waafaqsanayn. taas micnaheedu waxay tahay marka qodobkan qodob dastuuriya waaye, fasiraad sharci waxaa iskale maxkamadda dastuuriga ee guddi xoore hoosaad ma fasiri karo. arrintaas marka waxaan qabaa dastuurkii kasoo horjeedaa in meesha laga tiro. qodobka 59aad ee ka hadlaya doorashada madaxweynaha waxaa horta lagu soo daray 5 qaybood iyo 43 faqradood iyo 33 xaraf oo faqrooyinkaas mid walba hoos imaanayo oo xeeroosaadkii annaga hore noogu yaalay iyo dastuurka horta midna aan ku jirin. keliya xeeroosaadkii hore baarlamaankii 7 faqradood keliya ayuu ka hadlaya sida ku cad qodobka 19aad ee xeeroosaadkii hore annagaan haysano hadda la review garaynay. sidoo kale qodobka 61aad ee eedaynta iyo xilka qaadista madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 11 faqradood, halka kii hore ee xeeroosaadkii annaga aan haysanay oo ka koobnaa 3 faqradood oo keliya sida ku cad qodobka 19aad ee xeeroosaadka iyo qodobka 92aad ee dastuurka ku meel gaarka. waxaan rabaa marka waxa lagu soo daro wixii aan wax dhimayn, laakiin meeshaan xildhibaano waxaan rabaa wax yar inay la dhuuxdeen idinkoo raalle ah. sida ku cad faqrada B xarafkeeda 3aad dabcan madaxweynaha marka eedayn laga keenay qodobada lagu soo eedayn karo waxaa ka mid ah 1 khiyaano qaran, 2 waxaa ka mid ah xadgudub culus oo dastuuri ah, 3 waxaa ka mid ah xadgudub culus oo sharciyada Soomaaliya ah. xadgudub culus oo sharciyada Soomaaliya ah meeshaan marka maxay u qorneed waxa looga dhuumanaya aniga ma fahmin. xadgudub culus oo sharciyada kale jamhuuriyadda federaalka ah Soomaaliya marka ma federaalkiya la nacay oo meesha laga bixiyay oo Soomaaliya kama jirto, mase hadda waxaa la rabaa sharciyada dalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u yaala qayb kamid hadhow in laga dhuunto la yiraahdo annaga kama hadlin jamhuuriyadda federaalka xeerkaas halkaas qab. meeshaas marka meelaha u baahan in dib loogu laabto ayay kamid tahay. sidoo kale xarafkiisa D marka laga hadlayo soo jeedinta mooshinka wuxuu u qoran yahay sida tan, waa sida hadda ay u soo gudbiyeen oo meesha aan ku jirin. xildhibaanka bilaabaya soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha waa inuu u soo gudbiyaa xogayaha guud ujeedadiisa oo qoraal ah. waxay leedahay xogayaha guud waa inuu 3 bari gudahood marka uu helo soo jeedinta kor ku xusan ku wargeliyaa golaha shacabka ujeedada soo jeedinta iyo saldhigeeda sharciyeed. soo jeedinta iyo saldhigeeda sharciyeed isagoo ku dhejinaya boorka ogeysiis golaha shacabka. xoghaye koleyba waa sharaxi doona xogayaha shaqadiisa waxay tahay xogayaasha golaha baarlamaanku ay leeyihiin. yani meeshaan waxaa la qaadanaa roolkii maxkamadda dastuuriga sida hadda hore aan uga soo hadlay. sidoo kale isla xarafka F soo jeedinta waa inay ku caddahay saldhigga sharci xaqiiqooyinka iyo caddaymaha ay ku dhisanta. yani intaasna mooshinkaa laga rabaa marka ayadana shaqo si ay dhihi lahayd la rabaa meesha in la soo geliyo. yani xaqiiqooyin iyo caddaymo iyo baaritaano la sameeyey iyo ayaa la leeyahay meesha inay ku lifaaqan yihiin. isla xarafka G wuxuu leeyahay xogayaha guud kadib taariikhda iyo waqtiga la dejiyay ogeysiiska soo jeedinta waa inuu diyaariyaa diiwaan cinwaankiisu yahay taageeridda soo jeedista xilka qaadista madaxweynaha si ay u saxiixaan xubnaha golaha ee taageersan soo jeedintaas. hal qof aa soo jeedinaya kadibna xildhibaanada kale loo yeeraa xogayaha waraaqo u daabaca wuxuu leeyahay meeshaan lagu saxiixo. inaa fahanteen aan u malaynaa meeshaas. xarafka J wuxuu leeyahay haddii 10 maalmood gudahood aan la helin saxiixa 3 meelood oo hal meel ee golaha soo jeedintaas waa buraysa. ayadana meeshaan taariikhayna ku taal. su-aashu marka waxay tahay xogayaha intaasoo shaqaa la siiyey waxaan rabaa bulorta inaan dul istaagna shaqadiisu waxay tahay sida ku xusan qodobka 11aad ee xeeroosaadka golaha shacabka. xogayaasha golaha shacabku ay leeyihiin shaqadooda 4 qaybood waa 4 waxyaabood waa inay hubiyaan in lagu wargeliyo xildhibaanada waqtiga shirarka iyo kalfadhiyada golaha kuna wargeliyaan 24 saac ka hor kalfadhigu intuusan furmin. 2 kormeerka shaqaalaha golaha marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. 3 wuxuu soo bandhigayaa xubnaha ajendaha maalinkaas ka bilaabanaya. qodobka 4aadna wuxuu leeyahay wuxuu gudoomiyaha la saxiixayaa maxdarka qoraalada golaha shacabka ama fadhiyada golaha shacabka. haddaba dastuurku muxuu ka qabaa qodobka 61
faqradiisa D iyo E iyo F iyo G iyo J qodobkan horta wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 92 faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dastuurka federaalka wuxuu u qoran yahay sida soo socota koow xilka qaadista madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa soo jeedin kara golaha shacabka marka ay ku eedeeyaan qiyaamo qaran xadgudub culus oo dastuuri ah ama ku xadgudub sharciyada kale jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wax Soomaaliya kale la yiraahdo ma jirto horta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya labo indisaax xilka qaadista madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa golaha hor keeni kara saddex meelood oo hal meel xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka maxkamadda dastuuriga ayaana galaysa dhageysiga eedeyntu inay sal sharciyeed leedahay saddex haddii ay go'aamiso maxkamaddu inay eedeyntu sal sharciyeed leedahay saddex dalool oo laba dalool ee xubnaha labada golo ah ayaa madaxweynaha xilka ka qaaday sida uu qoran yahay saas meeshaan marka mudana gudoomiye mudanayaal hal qof ayaa soo jeedinaya mooshinka madaxweynaha meel horta sal ku leedahay lama arko waxa sal kale waxay tahay 93 xildhibaan horta inay golaha hor keeni karto waana qodob dastuuri qodobka labaad wuxuu yahay xogayaha loo dhiibayo golaha la leeyahay wuxuu sameynayaa sidii maxkamad dastuuriga inuu yahay asagu inuu sharciyadeeda hubiyo asagu horta ma aha maxkamad dastuuriga xogayuhu waa shaqaale baarlamaanka shaqadiisana saddex qodob aan soo sheegnay labo gudoonkii golaha shacabka ma ahan oo xildhibaanada inta kala dooda dhihi lahaa waxaan maxaa ziyaado ku ah maxaa ka naaqus saddex mooshinka arrimo maamul ma ah ee arrimo sharciyadeed iyo xadgudub dastuuri oo salka ku haya sidaas daraadeed qodobkan gabi ahaanba wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 92 faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dastuurka aan haysano sidaasuna sharci ku noqonayna mudana gudoomiye waxaan qabaa xeer hoosaad dastuur ma fasiri karo maxkamad dastuuriyana xogayo guud ma noqon karo sidaas daraadeed sharci ma aan horta in meesha laga saaro ayaan qabaa waxaa kaloo intaas ka sii dar ayada ruuxeeda mooshinkii kala soo qaadba xogayihii inuu ku yiriniyo waa ku saxan yahay oo anaa roolkii maxkamadda dastuuriga qaat xildhibaanadiina inaa inta soo kaxay 93 xildhibaan hortiisa ay ku saxiixaan oo xildhibaankii soo barboos garay mooshinka uu yiraahdo waa saxan yahay kala soo qaad intaas ma ku haray baash mooshinkii ma gudba in la isweydiiyo waa maya caqabado kale caraaqil kale loo sii sameeyay markii la yiraahdo laga sii qabto qodobka 68aad faqradiisa E ayaa ka hadlay wuxuu leeyahay marka ay saxiixaan tirada xubnaha ay ku ansaxayso soo jeedinta xogayaha guud waa inuu waqti aan ka badnayn 24 saac gudahood u gudbiyaa gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka faqradda F waxay leedahay gudoomiyaha golaha shacabka haddii uu u baahdo xog dheeri ah wuxuu u dirayaa guddiga golaha meeshaan ma cadda guddiga golaha wax loola jeedo طبعا anaga sida aan naqaano waxaan leenahay guddi joogta iyo guddiyaal qaybaha kala gedisan xildhibaanada golaha shacabka ay leeyihiin marka waxaan leeyahay wuxuu u dirayaa guddiga golaha oo ay qusayso waa inuu guddigu ku soo tala bixiyaa muddo aan ka badnayn 7 maalmood yani mooshinka waa la qabtay gudoomiyuhu guddiga u dhiibay wuxuu yiri 7 maalmood ku soo tala bixiyo faqrada G isla qodobkaas waxay leedahay guddiga loo xil saaray hadduu u baahdo muddo dheeri waa dalban karaa waxaana go'aan ka gaaraya gudoomiyaha marka guddigaas muddada la leeyahay waa loo kordhi karaa ma maalina ma bila ma sanada ma laba ma saddexa cid qeexday lama arko meeshayna ku taala meeshan ka maamaayo waa inuu leeyahay alla iska fiiriyo xeeroosaadkan loo soo gudbiyay waxa ku qoran meeshan marka mar xogayaha jidka ku soo istaaga mar waa gudoonka mar guddiga loo dhiibaa haddana waxaa la leeyahay waqti aan lahayn time xadidan ayaa la leeyahay oo lugtiisu furan tahay ayaa la leeyahay ka soo tala bixiyo waqtiga loo baahan yahay marka meeshan aniga waxaan u fahmay kala wareeg caalami in la rabo in intan lagu sharciyo xeeroosaadkana loo geli ayaantan kala wareegan maqlayna ma ogtaa shacabku ku dhiban yihiin kala wareegii haddana xeeroosaadka golaha shacabka maraan lagu yimid saan u malaynay marka aniga waxaan qabaa mudana gudoomiye waraasha sharafta leh dib in loogu laabto xeeroosaadka qodobadan ka soo horjeeda dastuurka aan haysano iyo xeeroosaadka golaha shacabka meesha in laga saaraan qabaa sharciyada aan dhiganaynana iyo aan qof lagu salaynay sharcigu asaga waaraya baarlamaankan hadda tobnaadda sharciga uu ku dhaqmaya waxaa laga soo min guuriyay kii 9aad
dadku waa isbedelayaan sharciga sidaa ooli doona waxaan qabaa marka dib inta lagu laabto sharciga in la waafajiyo wixii maslaxa aysan ugu jirin shuruucda dalka u yaala iyo danta Soomaaliyeedna aysan ku jirin mudana gudoomiye mudanayaal waxaan qabaa dib in loola laabto mahadsantiin